todobiyo labaatan xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxaa maanta guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya abdiqaadir shariif sheekhuna may u soo gudbiyey baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya 116 xubnood ayaa soo xaadirtay baarlamaanka waxaana si toos ah u aqbalay in ay ahaadaan guddiga doorashooyinka tirada guddoomiyaha baarlamaanka uu soo gudbiyey 93 mudane waxaana diiday 13 halka 10 kalena ay ka aamuseen guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya abdiqaadir shariif sheekhuna may ayaa markii dambe waxa uu ku dhawaaqay natiijada tirada xildhibaanada fadhiga saaka soo xaaday waa 116 xildhibaan xildhibaanada codeyn tiradoodu waa 116 xildhibaan 93 xildhibaan waxay ogolaadeen oo ay codka kalsoonida ay siiyeen guddigii oo guddoomku soo magacaabay 13 xildhibaan waa ay diideen 10 xildhibaan waa ay ka aamuseen sidaa darteed guddigaasi sidaas ayuu ansax ku cayahay wixii daqiiqadaas ka bilaaban waxa way shaqadooda ayay gudagalayaan wixii intaa ka dambeeya waxaan rabaa inaan halkan mahadgaar inaan uga jeediyo runtii dowlado badan iyo hay-ado badan oo caalami ah ayaa waxaa jirta codsiyo aan u dirnay in ay guddigaas marka aan ku dhawaaqno inay nagala shaqeeyaan guddiga sida uu shaqadiisa u fushan lahaa sidoo kalena baarlamaanka naftirkiisa guud ahaantiisa isagoo dhanna laga kaalmayn lahaa sidii tababaro qaabka codaynta iyo doorashooyinka u dhici doona qaabka in nala sameeyo marka waxaan rabaa inaan maanta hortiina si gaara inaan mahad uga celiyo waddamadii aan codsiyadu ku fudbinay waddankii waddankii noo soo jawaabay waa dowladda Sweden guddiga doorashooyinka maanta lasoo gudbiyey ayaan weli jirin guddoomiye cid loo magacaabay hase ahaatee waxaa la sugi doonaa in guddiga gudahooda ay iska doortaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka koonfur galbeed waxaa la sugaaba doorashada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxay ka harsan tahay maalmo qur ah waxaana la filayaa in guddigan maanta lasoo magacaabay doorashada guddoomiyahoodii kadib ay ugu shaqeeyaan sidii ay u dhici lahayd todoba